shir jiray mas'uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland si wada jir ah ugu qabteen gudaha wasaaraddaasi ayay kaga hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo xaaladda waqti xaadirkan uu dalku ku jiro mas'uuliyiintaasi oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi Dr. Saacad Cali Shire wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Cismaan oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo agaasimaha wakaaladda qurba joogta Cabdi Cabdilaahi Xirsi agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaraddaasi Axmed Cumar cilmi afhayeenka wasaaraddaasi axmed yuusuf cilmi ayaa ugu horeyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay dr saacad cali shire wasiirka wasaaraddaasi oo sheegay islamarkaasina hoosta ka xariiqay inaanay somaliland ka qayb galin shirka ka socda magaalada brisalis ee dalka belgian kaasoo uu sheegay inuu ahaa shir ay ka qayb galaysay dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyadeedu islamarkaasina ay u wanaagsanaatay inay ka hadhaan guud ahaanba shirkaasi iyo shirarkii ka horreeyey sidoo kale wasiir dr saacad cali shire waxa uu xusay in somaliland deeqa ay ka hesho wadamada caalamka aanay u daba fadhiisan kari wadan kale sida dalka Soomaaliya wana kan isagu arrintaasi ka hadlaya ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgium ee loo qabtay Soomaaliya marka hadii ay weydiisan su'aasha Soomaaliland dowladdeedu miyay ka qayb gashay shirkaas miyay cid u diratay jawaabtu waxa weeye waa maya hadii ay su'aal kale weydiin lahayd oo oranaysa sidee buu inoo saameynayaa markaa shirkaasi ma laga yaabo inuu ina saameeyo filim maa inuu ina saameynayo ta kama inaan qayb gelino shirka waxaa loo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loo qabtay waxaana kasoo qayb galay deeq bixiyayaasha inaku intaa midna manihin marka kama inaan qayb gelin manaha shirkii ugu horreeya noocan oo kale ah kan waxaa ka horreeyay kii mail lagu qabtay kal hore 2017kii London kana kama inaan qayb gelin kuwii horena kama inaan qayb gelin waxaana meeyeen waxaan umay dhibin sayn u wada shaqeynayna innaka iyo caalamka ma deeq dalayna siiyo soomaaliya deeq ma bixiso iyadu wax soo mara iyada oo aynu fasax uga qaadanaynaana ma jirto innaka deeqaha waxayna siiya dowladaha waaweyn ee horumarabayna siiya sida inoo sii jirana insha allah iyo inoogu sii wadi doonaan dhanka kale wasiirka wasaaraddaasi arrimaha dibadda waxa uu sheegay inaanay waxba u dhimin siyaasadda iyo xiriirka labada dal ka dhexeeya siyaasadda cusub ee kasoo cusboonaatay dalka aynu jaarka nahay ee etoobiya sidoo kale waxa uu ku hadlay wadahadaladii soomaaliya iyo somaliland halkay ku dambeeyeen iyo weliba wararka sheegaya in soomaaliya ay la wareegtay hawada somaliland maxaa ka jira xaggee si xaalku ku dambeeyey xiriirka innaka iyo etoobiya horna waa looga yara wada hadlay isbeddel baa ka socda etoobiya isbeddelka ka socda miyuu wax yeelay amba miyuu wax u dhimay xiriirkii naga dhexeeyay innaka iyo dalka Itoobiya maya waxaa laaliyay waxaanu haddaan ka yimi Itoobiya intii aan joogay waxaan la kulmay ra-iisul waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda aan la kulmay iyo madax kale waan la kulmay wax iska bedelay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee taariikhiga ahaa ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay lahaayeen ma jiro way waa cilaaqaad ku salaysan dano dana la xiriira nabadgelyada dana la xiriira dhaqaalaha dana la xiriira dadka iyo badeecada dana la xiriira kaabayaasha marka danaash runtii isu keen xira danaha waxba iskama bedelin cilaaqaadkeena wax la iska bedelay runtii ma jiraan xafiiskeenuna waa sidiisi weyn calan laga dejiyey iyo maxay lahaayeen boor laga furay midna ma jiro waa sidiisi wax walba ay u shaqeeyaan markeebu ku dambeeyay wadahadalkii Soomaaliland iyo Soomaaliya innaku mar walba seenu calaamino madaxweynuhu dhow jiray ku celiyay mar walba diyaar waxaanu nahay wada hadal wada hadalkaas aanu bilownay 2012kii laakiin nasiib darro ay laayay imka wax weyn oo ka dhashay aan jirin laakiin markasta baynu ku diyaar baynu nahay hadii aynu helo cid dhinac kale u diyaara jawiguna wuu ino saamaxay ayaduna hadii jeer la soo hadal qaada arrinka hawada halkuu ku dambeeyay arrinka hawada maamulka hawada Soomaaliland dowladda Soomaaliya waxaynu ka wada galay shirba shirabaynu ka wada galay la mala 15 jeermin ka wada galay muddo fara badan laga soo bilaabo 2012kii markii u dambeeyay waxaynu ku heshiinay inaanu qaybsano manfaca iyo maamulka laakiin bishii December waxa dhacday in dowladda Soomaaliyadu iskeed si ka baxsan wixii aynu ku heshiinay awla xiriiray hay'adda CAW kaasoo markii dambe ku dambeeyay in maamulka weli maamulka ee kaaba gacanta ku haysa laakiin meeshii laga maamulayay in loo wareejiyo xamar arrinka waanu ka dacwoonay waanu ka ashkatoonay dabadeedna waxaa shir baa la qabtay bishiina soo dhaafay May Nairobi lagu qabtay uu ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya
حقنا إنه كقريب قريب معايا هي ده هو ده كلن كا وحلوه هالشيء إن لفوليو هالشيء سيدنا هراء سيد لفوليو وعلى كلا سحري سحر كلهم بحر مركلين لسكسون غضايون بعد النايد مركسين سجينا danka oo igu noqon qoobtaasi ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradaasi Liban Yusuf Ismaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradaasi Cabdinaasir Ahmed Xirsi oo ka waramay shaqooyinka iyo waxqabadyada wasaaradaasi shaqooyinka ay wasaaradu u eegman tahay ama ay u xil saaran tahay de masuuliyiinta kala duwan ee wasaaradu qof walba wuxuu leeyahay role ama door uu ku leeyahay anigu ka wasiirku xigeen ahaan intii lixdii bilood ee aan muxuu aan joogay wasaaradda arrimaha dibadda waxaan u baxay safarro kala duwan oo aan ugu baxay ilaa 9 wadan oo ay ku jirto Kenya, Sweden, Finland, Norway, Jarmalka, Talyaaniga, Belgium waxaan la kulmay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Norway, Sweden, Finland waxaan la kulmay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Abkhaasiya safaarado ku yaala muxuu ahaa wadamada aan maray waxaan muxuu ahaa ka qayb galay shirar caalami ah oo ka mid ah shirkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Belgium magaalada Brussels ee laga hadlayay nabadda isbeddelka cimilada iyo muxuu ahaa dhaqaalaha oo Soomaaliland ay ku lahayd muxuu ahaa speech iyo khudbad oo aan kaga hadlay arrimaha Soomaaliland ee muxuu ahaa xaaladaha Soomaaliland taagan hadda jooga 72 wakiil 72 wakiil waxay ka shaqeeyaan sidii ay u iibin lahaayeen qadiyadeena sidii ay u soo xiri lahaayeen xiriir cusub sidii ay magaranaysa u maintain gareen lahaayeen xiriiradii hore ee aynu wadamada la lahaayeen wadamada aynu saaxiib ka nahay ee dunida kala duwan dunida ku kala yaala waxa wasaaradda wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliland jooga oo maanta degan todoba mission oo ka kala socda wadamaynu jaarnahay iyo wadamo fafag waayna saaxiibnahayba intaas waxay ku timid dadaalka wasaaradda iyo xukuumadda Soomaaliland intii ay jirtay 72 sano jirtay ay soo sameeyay ay ku timi shirkan jiraayda masuuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay ku qabteen gudaha wasaaradani ayaa waxa uu imaanay ka bacdi markii wasiirka wasaaradani uu safar dalka dibadiisa kaga yimid وخضر اسماعيل محمد خضر دنبا يولي عبد الرشيد فاهيه مقبهيه عالمي قبل عصوان فور تي في مقاله هرقيسه